Xulalka kubadda cagta ee Senegal iyo Masar ayaa caawa kala qaadi doona koobka qaramada qaaradda Afrika ee sanadka 2022 kaas oo dib u dhacay kadib markii uu Afrika iyo meelo badan oo caalamka ahba saameyn ku yeeshay cudurka COVID-19. Koobkan ayaa caawa waxa ay labada xul ku kala qaadi doonaan magaalada madaxda dalka Cameroon ee Yaounde. Masar waxay u hamiyad digleedahay sidii ay markii 8aad koobkaasi magaceeda ugu xadhan lahayd halka Senegalna ay doonayso in ay taariikhda markii ugu horeysa koobkaasi gacanteeda u soo galo. Abdi Fattah Ahmed Usman oo 5 daqiiqo loo yaqaan waxa uu si dhow ula socdaa ciyaaraha kala duwan ee caalamka waxana weydiiyay bal taariikhda labadan xulo iyo kulamadii ay yeesheen. Koobkan Afrika sidiisaba marxalado kala duwan buu soo maray. Weliba taariikhdan muxuu dhameystay 2020 la qaban lahaa coronaviruskiiba ayaa waxa ku dhacday dib u dhigay. Marka sanadkan horeyntiisa waa bishii 1aad ayaa la bilaabay. Imikana wuxuu marayaa marxaladii u dambeysay oo waxaa final taageen kooxaha Senegal iyo xulalka Senegal iyo maxaa ku dhacday Masar. Marka ugu yaraan waxay soo kulmeen ilaa inta rasmiga ay soo kulmeen ay koobka iyo maxaa ku dhacday Israel iyo waxa ay ka soo qayb galeen waxa weeyaan 12 jeer kulmeen. Marka 6 kamid waxa badiyay Masar ba badisay halka 4 kamid ay Senegal badisay. Laba jeerna ay barbareeyeen. Maxamed Saalax iyo Saade Mane waxa ay wada ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee Liverpool waana gool dhalinyar ay ku tiirsan tahay kooxtaasi. Balse caawa iska soo horjeedaan waxaanay kala wataan labada xul ee Masar iyo Senegal ah haddaba kayba u dhowa ama aad loogu saadaalinayaa inuu ku guuleysan doono koobka oo aan Cabdi Fattah 5 daqiiqo weydiiyay waxa uu ku jawaabay. Horta labadan weeraryahan ee kooxda Liverpool koobkan mid waliba waxay ka badan horta xulalkii loo saadaalinayay labadan xulba sida awadeed maadaama loo saadaalinayay oo final labadoodiiba isku yimaadeen Liverpool ahaan marka la eego maadaama ay labaduba Liverpool yihiin labadooduba waxaa la odhan karaa waxa maxaa ku dhacday inta badan loo saadaalinayay la leeyahay Mane baana marka la eego maxaa ku dhacday inkastoo labada xulba qaab ciyaareedkoodu aad u liitay intii group stage-ka lagu jiray oo 0-0 halyeer ever 0-0 Mane ku soo baxay. Haddana Masar oo iyaduna aan dheemin oo ciyaarta koowaad Nigeria ka badisay tii kalena maxaa ku dhacay hal iyo ku badisay tii kalena hal iyo ku soo badisay iyada qudhid aan dheemin oo 5 dhibcood ku soo baxday halka Senegal ay 4 dhibcood timid. Waxaan isleeyahay waxaa qaadi karaa oo dadku inta u badan ay u dhagtaagayaan in Senegal qaadato sanadkan maanta. Laba jeer baan ugu dhaweeyd najaxowo labada jeer labada xul final yimaadeen intooda u badan Masar waxay timid 2017 ay semi final timid finalka ay timid kaalinta labada ay gashay oo Cameroon baa ka qaaday koobka. Senegalna 2019 ayaa maxaa ku dhahday ay kaalinta labaad gashay laba jeer ayay yimaadeen final. Mane 2019 Algeria ka qaaday oo markaas ugu dhaweyd caawana final bay taageen. Masarna 2017 ayay iyaduna final timid Cameroon baana ka qaaday. Meelo badan oo caalamka ayaa caawa looga diyaar garoobaya haddii uu rabi qadaro daawashada ciyaartaasi oo saacadaha dambe soo dhacaysa. Waxaana isha ku wada foogan tahay magaalada Yaounde ee caasimada dalka Cameroon oo marti gelinaysa ciyaartaasi iyadoo dhinaca kalena dad aad u tiro badan ay garoonka ka daawan doonaan. Wallaahi la jaxow aad buu xiisaynaya anoo caawa mucaashiqada kubadda cagtu wax kalaba ma sugayaanba. Magaalada Yaounde leedha Cameroon finalka lagu qabanayo garoonka Olombe leedhaado ay indhaha caalamka dhan aad u eegayaan caawa. Si kastaba haatee kulankan oo lagu soo afmeerayo tartankii soo socday ee koobka qaramada Afrika ayaynu dhammaanteenba intii uu rabbi ku simaa markhaati ka noqon doona cidda loo caleemasaara iyo horyaalka qaramada qaaradda Afrika ee sanadkii tegay ee 2021. Najxaadan Cunaaye, CBA, Hargeysa.